waxaan halkan uga mahadcelinaynaa dadweynaha ku nool xaafadda Xaasleyda oo run ahaantii u diyaar ah in wax loo qabto. waxa la banaynayaa waxa weeyaan waa waddadii admeydkiina ka qaadanayseen. marka ta keentay in maanta guryo dhistan la dumiyaa waxa weeyaan markii meydkiiba meel laga qaado la waayay. ta waxa waajib noqonaysa in waddo la furo. dadweynuhuna aad bay ugu baahnaayeen. waanad arkaysan ciddii guryaheeda ay ku dhacday inay ku hambalyeenaysa. inta kalena waxa laga rabaa sidaa. dhalinyarta xaafadda Xaasleydana aad iyo aad baan ugu hambalyeenaynaa sida ay ugu helan yihiin inay hagaajistaan xaafadahooda. waana mid loo baahnaa run ahaantii xaafadana waddadan iyo tan maanta banayna ku meegna wiiganba waan ka shaqaynaynaa. ciddii ay waddadu martaana ha u diyaar galowdo inay sii furato gurigeed. cidna loogama aabba yeelayo. sidaasaan isku ogaanaynaa. aad baanan inagu hambalyeynaynaa sida wanaagsaneed noo garab joogsateen. run ahaantii dadweynaha Boorama guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa niyo guriga waxa ka mudan waddada. guri aan waddo lahayni guri ma noqonay. caalamka waad aragteen magaalooyinka caalamka. magaaladeenna magaalo ka waddo xumo ma jirto. marka xaafadaha kalena waxaan ugu baaqaynaa inay u diyaar galoobaan sida ay Xaasleyd ugu diyaar galowday in waddooyinka loo furo. diyaar baanan weliba anigu ahaynaan baneeyo haddii ilaahay dhaa. waddooyinkan waa imisa tiradoodu intay si dherarkoodu dhanyihiin? xaafadani markii hore way iska degtay un. wax toonbaleenu loo sameeyey ma jirto. in alla inta wadda ka baxda maadaama iyagu diyaar u yihiin ee macquulan furayna. dhinaca kale gudoomiye dowladdaasi way jirtay un markii xaafadahan la degayay. maayara adiga kaa soo horreeyey baa xilka hayay sharciyeyey baneeyey ee maad aragtaa dadkana maad aragtaa goobtan dejiyey. falkaa hore maxaad ka leedahay markaa? run ahaanti horta taas waxayd maanta dhibtan nagu keentay inay guryo dhisan duminaa waa nasiib darada dhacday ahayd. waa mas-uuliyad darray ahayd. waxaa keentay in meydka meel laga qaatay la waayay ahayd. haddii kuwaas ay qabiil iyo eex iyo wax eegayaan anigu hooyaday hadda gasho guriga waan marinaya. horta qaladaadka dhaceen iminka sax inay ka mid tahay. kolleytana bini aadan kuma sinna. iskuna caqli maaha iskuna dareen maaha. mas-uuliyadduna saasoo kale lamid tahay. marka iyagu waxay gabeen iyaga ayay taalaa taas. ilaah shukri cala waajibkayga waxaa anagu. wixii hawshii loo soo dortay baan qabannaa. waxa weeye inaan garab joogsataan keliya unbaa laydinka baahan yahay. waxa weeye maanta waxaad ku faraxsanahay sida aad ugeen noo garab joogtaan haddii anahay gulaa deegaanka. waxa weeye anaguna muddo aan ka tegayna ma jirto. waxa weeye laamid aan bixinayno meel aliyo meel waddo oo kisto ka timaada bar iyo galbeedba waa meel kastoon duminna. waxaan ku baaqayaa ciddii waddo degtay iminka baa kasii kurato. alaabtooda waxaan u bognay in badan waddooyin baan u bognay. haddii waddooyinkii la helay wuxuu dumayaa ha dumo. waa gurigaygii ha marto ha marto hadday ku hagaagto ha marto. geed iyo dagay iyo ma baanin waddaan u baahanahay ha marto meeshay ku hagaagto. waan baan deganahay marka waxyaabaha horta dowladda hoose horay wanaagsan tahay waxay samaysay. laakiin waxaan leeyahay in waxay ahayd marka hore dadka loo sheego wacyigelin la sameeyo in xaafadaha ay waddadu ku hagaagtay in la isugu yeero in dad dhulka u khaabiraa in loo yeero oo la yidhaahdo dee muxuu ahaaye xaggaasay martay soo maaha in dadka markaa wacyigelin la siiyaad iminka waa hantibaa khasaaraysa. waddada horta wanaagsan tahay cid waddada diidan ma jirto. laakiin waxaa loo baahnaa in la maro procedure in dadka muxuu ahaaye ay waddadu ku hagaagtay in loo yeero la shirsiiyo guddi loo saaro si markaa time u qaadato. markaa waxay u baahnayd sheekadani time markaa waa la degdegay markaa arrinkan decisionku wuxuu ahaa decision degdeg u yimiday. markaa waxaan leeyahay degdeg baa markaa ku yar jiray. waan ku faraxsanahay hawlgalka uu ka sameeyey maayarku. waa gurigaan deganaa adigaa u barneeyey oo idhi gudoomiye waa meel alla meelan meetingii ka saarnaan laana. waanta waxaan aad u iyo aad ugu mahadnaqaynaa waxqabadka dowladda hoose oo aan mid aan la hagranayn oo si wanaagsan salaamaya maayirka ayaan ugu deeqayaa aqalka ay jiidhay anigaa leh. waan ugu deeqay hambal iyo hambal yaan ka fidiyey. waa dowladda iyadii ha noolaato waddadaan u baahannahay. waan ugu hambalyaynaynaa cimrigiisu ha raaga cadowgiisu ha jabo. ka horreeyey ninna soo dhex galay oo maxaa Xaasleyda loo qabtaa wuliyidhi weli ma jirto. waddooyinka ayay dadka ka iibinayeen ay lacagaha kaga qaadayeen wax alla waxay loo qabteen ma jirta. waan ugu mahadnaqnay sharaf iyo cisi buu naga mutaystaa bulshadii ma aragtay hadday dareentay dantii guud ay ku noolayd. waa maasha allah waa horta waxa ilaahay baa laga helaa. waxa weeyaan walaalayaal
wadadana wax badan bay noo leedahay bilixdi magaalada way noo hagaajisay waa koow waxa ay noo hagaajisay adeegii bulshada aan lahayn bay noo hagaajisay waad arkaysanay buuxdii jibtu ku dhacayso dadkuna diyaar u yihiin dhalinyarada iyo marwaayinka iyo hablaha iyo odayaasha iyo dhammaan waxaan leedahay sida aan isku raacnay inaan isku raacnay way ilaamaydii jibtuna way noogu xigaysaa iyo bariishkii saaru magciina jira insha allah.